بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين إن شاء الله تعالى وقبل الله بأن آيات أفرتن إياكو إلى آيات كنتن إيا الثقال سورة غافر نكي إيمان كيسا قرين أيي وحكور تلكي وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد بلو والعلم أدى الرجال وإصور عبود وذي حقه بان اذن مرن يا قوم انما هذه الحياه الدنيا لشان دو متاع راح يروي وان الاخره هي دار القرار ودارتها سغن مركي وعدي علي نوغ سو درو من عمل سيئات الحمان قفكي سميه فلا يجزى الا مثلها كل يد بالغ ابال مرن ومن عمل صالحا عمل وراكسن قفكي سميهنا ومن ذكر لب او انثى ددغنا وهو مؤمن فأولئك كواسي يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب وكي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام من هم سيئة ولم يعمل حسنا لو قري هذا ألا درت إذا يوه ومن يعمل ومن يهم سيئة أو سمين هل لو قري حسنا لأنك قفك إنتو أقصت عن سمين طبعا حسنا لو قري قفك إنتو سمين إنتا صبتا لو قري ninkii markaa wuxuu yiri waya qoom ninkii iimaankiisa qarinay waya qoom tolkayo maalim haayidin sugnadayo ii aniga idinka yaacna maxaa kala haysa ka dhigantay maalim maxaa ii sugnadayo adcu kuma anigu idin ku dhawaaqi ila najaati nabad galiyo oo islaanima aniga idin ku dhawaaqi wataduunani idin ku naaday ku baaqaysan ila naari naar dadii ku baaqaysan markaa leedii diintayada soo gal taduunani waxaad igu yeedhaysan لأكفر بالله ألا إنا كجالو أو أشرك به أنو شريك ياله ما شيء عن الله عبادة لو ذاجيو ليس لي ونسنا به شيء علم وحقه وحن كوجه يترن وأنا أدعوكم نوحان إذا كوي أنو إلى العزيز الغفار إلى طريقة العزيز الغفار الله غفار عزيزك وليس لك يعني نكن ماسين سقري إيمان قرين تمركي لقاه الله علم ذو أنت بدن وحيليهن هذا خوف قلبك إنه إسلام في سفر الجلي أمينه وحريه أمينه قال يهاي ما إنه مؤمن يهاي لابد واسكم يدون هذا قلبك الجليه وأنا عربك كهذا وحبك مثلا إمام مالك يسقف عليه رحمه الله هذا خوف قبضي سينه فر قلبك الجليه ويكفر أنت وأنا عربك كهذا دو إنه مؤمن يهاي قلبك الجليه وأنا عربك هذا ومؤمن قلدا كلاك حب بدن بركن نكي مؤمن كه وحيني ورميه محين ولا نهاي idinku anan nabadgelyaan idinku yeeli idinkuna naar baad igu yeelisaan balka warhama anu jannada idinku yeeli waxaad igu yeelisaan inaan alla ka gaaloban u shariig yeelo waxaanan ogeyn baynaan alla cibaadada la wanaajiyo ana waxaan idinku yeeli allah al aziz al qafar war maxaynu nahay maxayna helay way aad buu la hadlay waxa weeye waa sidaas oo kale hadda qofka daaciga ah dadka wax u sheegaya xaqaalun buu yeeli war nabadgelyo jannada ugu yeeli ka kale baadil sidii ihiina حقاً أبوه يري لبذا هسبر برنجينه كارع صاحب كا ويا قوم تلك يوم ما لي محايس سجنادا يوم حايق وعم بولي هاي أدعوكم أن أنا قيدن كباقي إلى النجاة النبت قليل إيه جنة وتدعونني إذن أدي قوي يريسان إلى النار النار قوي يريسان تدعونني وحد قوي يريسان لأكفر إنا كجالو بالله عليه أو أشرك الله وذاجي عبادة به عليه ما شيء عن عبادة الله وذاجي ليس لي أن إسناني به شيء علم وحقان وحيه أبو حنا قرنين وأنا نقول أدعوكم محمد كويري إلى العزيز الله عزيزة وضديسي الغفار الدافع لا جرما حق وحاء أم بين إجر راعين أنما تدعونني وحاء أدعوي لسان إلي حقيس ليس إنه أسنا ليس دعوة وحل سقيار وحل سقيار ما سألفتي سنة دعوة ما لا بتصير بولا قليا ليس له دعوة دعوة يسوف سوج يدين يمجرتم ليس له دعوة يطاع دعوة لا أضيع أنا معها في الدنيا الدنيا ولا في الآخرة آخرا وحمة ترى ماي أدون كان وحمة ترى وين وأن مردنا ماشي إنه قنا إن محكمة إنه تجينا إلى الله حق الله وين وأن المشركين مشركين تنا هم يجوا أصحاب النار نار أصحاب تذوي فتذكرون واد أجان دونها ما أقول لكم وحن هدى إذن لا يهي دبت كأجان دونها ملكي وحول لبي مادة وأفوضه وحان أبندق أمري أمر كي إلى الله ألا نبندق يوم أنو دعوتنا ندين شيء جيو إذن كي إذن كم بقى يوم الله أنت لا سارنا يا الله حكمه
إن الله الله سبحانه وتعالى بصير كأركوي بالعباد أضمه إله أنا أركا أو أنا جي إذن كإيه كلا أق إله سائنا أبال مرمون نكي وحول المؤمن كها حق وحاء واحد يقول يريسان وحلا يسقو يرئن ونهاين ليس له الدعوة يسقو يريد وحقوع النبض معها أو لقد بقله الدنيا آخرتهنا وحقيمة لما ماشي نتجد دون محكمة نتجد واتع الله war alla wax inuu la hortagi lahayn asi samaysanana anigu idin leeyahay musrifiintu iyaga waxa lagu yaqaan waa asxaabu naar wuxuu dii ninkii ugu hanjabay walle waxana idin leeyahay dibaad ka ogaan doontaa go'd waa hanjabaad waxana idin leeyahay dad idiidan dibaad ka ogaan doontaan anaga ilaahay baan tala saartay oo idin kama baqayo idin raacimaayo la jarama haq waxa Soomaali hadii loo bedelo been waxayna iga raaciin bay ka dhiganta la jarama haq waxa annama tad'una waxaad igu yeeraysaan ilay xaqiisa leeyso uma sugan lahu da'watun yeerid leeysugu yeero wax la sugu yeero ma ha culimada qaar kale leeyso lahu da'watun yeerid uu isagu wuxuu yeero oo wax aqbalo ma aha labada fi dunyada adunyada wala fi aakhira wa annama raddana maashay inuu noqonaynaana ila Allah way wa maxkamada Allah wa annal musrifiin ku waxaad gudbayna هم إياك كليجود بأصحاب النار يا أوحي لأن قلنا العربية ده تعريف الجزئين جملة اسمية هو الله بدأ جزء باي معرفيهين هم ضمير فصل أنا اللي قالي وحصر بي فائدة سه وأنا المصرفين وكل واحد بده هم كليجود يا أصحاب النار يا فستذكرون واد أجان دونت واد حسوسا دونتان واد كشاكين دونتان ما أقول لكم حنيد الله ولا واد أجان دونتان wa fawadu waxaanu bandhigay amri amarkayga ilaahay baanu bandhigay anuu idinkii idin raacmahay idin kama cabsanaayo inna allaha alla basiru wa arka bil ibada doomaho aniga idinkaba allah baa ina xukuma ina abaal mare fawqahu allah allahu ka ilaaliye ninka muuminka sayiati ma shay xumaanti makaru ay dabareen isku dubarideen oo khiyana waxa ku dagay bi aali fir'auna fir'aun iyo dadkiisi suul cadaabi cadaab xun annaru naarta ya yucraduna loo bandhiga calaha naarta dusheeda quduwan arooti iyo wacashiyan galabsi iyo wayowma maalin wayowma maalin taqumu saacatu saacadu ay kaacdana oo ay tumaadana yuqalu lahum xaloo dhihi adkhilu gala ala fir'auna ya ala fir'aun fir'aun galkisi wa ashadal adabi adabka ugu adag nika muuminka ilaahi baan bakrigoodi ka yilaaliyay culimada qaar waxay leeyihiin bani israayil buu soo raacay nabi muuse soo raacay oo ka ilaaliyay waa laga ilaaliyay dibkoodi iyo waxay la rabeen aal fir'aawn ma ku dagay cadaabkii ugu xumaa badiba la qarqontay miri la gudahood iyo badu la qarqontay arorti iyo galabti labadaba naarta loo soo bandhigay labadaba naarta loo soo bandhigay waxa ugu cadaab kulul baa leeyay gaalada oo dhan aal fir'aawn waa cadaabul qabri arorti iyo galabti ba naarta loo soo bandhigay maalintay saacadu istaagtana gala la dhigi naarta gala la dhigi reer fircano marka culimadu waxay aayadan u dalisadeen in cadaabul qabr jiro marka su'aal baa imanayso aayadu waa makki nabiguna madina markuu tago waada ma tahay bu cadaabul qabriga loo sheegay aisha radhiyallahu anha ya gabadh yahuudiyadii u shaqeynaysay markasto ay aisha wax isaan u fasho waqa kallahu cadaabul qabr bay gabadh yey dhigi jirtay yahuudiyadii nabiga uu yimid waxa tiri ya rasuulallah adabul qabr miyaa jira qiyaamaha ka soo horeeya wuxuu sida ayaa yiri gabadhana un bay waxaan u sameeyo un bay dhihibood yey tiri waqa kallahu adabul qabr kadaba yahuuddu bu nabigu uu markaa ma ogeyn adabul qabriga baad dambe yu soo orday isagoo indhihi guduudan yihiin war fitna inagu soo socota ka qadici leeyli fitna inagu soo socota ka qadici leeyli waxaan ogaahay haddii ogtihiin aad baad u ooyilaydan in yar waa qosol dhuxikum qaleela wal aadabul qabrina allah kama gangala marka nabigu marka sidee la isugu keenay nabigu madiina oo waadan ba aadabul qabriga la ogeysiyay aayaduna waa makkah marka aayadu waxay tilmaamay in qolada reer fircoon ruuxdoodi aadabka loo soo bandhigay kaasuna waa aadabul qabriga caadi ah ruux iyo jasidka oo iswata ya la aadaba ya way aadabul qabr nabigu aad buu uga magan gali jiray fawaqahu allah ninkii muuminka allah baa ka ilaaliyay sayiati ma shay xumaanti makaru ay dabareen oo khiyaaneeyeen
مكرك وحال لو وحي ليسكد برده وخيانة وحاقه وحا كدغي بآل فرعون فرعون يدد كي سيسوء العذاب عذاب كي وحما ودي مركلية ليح بقول او كن او عيدنا اي اهين مركلية بدو كفتان تي النار النار يعرضون الله بندقي عليها النار كر كذا قدوة أروتي وعشيا قلبتي روح ضادي في فرعون إيه جسد كودي يا نار الله الله بندقي ويوم تقوم الساعة ثم أنت قيامة استأكتو قيامة تبادنا يقال اللهم حلاله أدخلوا جليا ومن أدخلوا أدخلوا جليا أدخلوا هذه الليلة لازم بنقلها ويوم ما أنت قوم الساعة تساعد قمته يقال لهم حلاله أدخلوا جليا آل فرعون فرعون آل كيسي أشد العذاب عذابك أبغاك وإذا تعاجونا قالوا النار كي مركا مركا النار سيسقط تقان محادة عليه واذكر حسب النبي قال لقويد إذ وقتي يتحاجون أي كمر ميان إسوحاج الشيئان أيان في النار النار تنحد هذا فيقولوا وحيديها الضعفاء وكوي الضعيفين تهل لقميسين تلي اللي هقامين تلي للذين كوي وحيكون يستكبروا كبريه هقامين تلي إنا أنه هدان مستضعفين تلي كنا وحانو هين لكم إذك تبعا راعيال دبا قودي بانو إذين هين فهل أنتم إذك متين مقنون كوانا قفل لانكرا أنا حقايا نصيبا قيب من النار نار سكاميدا دودا ساد عايث ورميو أدونك إذنك مادي دبا سعون شرين وحيار هدا مالين نهاعته وحيار عذاب كمانا قفل لانكرتان إلا أدونك إذنك اللمير دبا سعوني مع داعي وإذ وقت بالشيك باليد النبي عليه الصلاة والسلام يتحاجون أي مرميان الدوديان way su haajo sheegan finaari naar sadexdeeda fa yaqulu waxaydii adduufaa ku tabarta dara ee la hoggaaminayay way liladiina ku waxay ku dhigi istagbaru kibray in aanu kuna waxaanu ahay la kumidi ka tabaca ku raaciyaal oo la socda raaciyaal baan idinahay e fahalun tumidu kuma tiidin muqnuuna kuwa naga filaan anna xagayaga nasiiban qayb oo minna naar naarta kamida jawaabti waxay noqotay qaalaladiin ku waxay yiraahdeen istagbaru kibray in aanu kullun damaanteen idinkii anagaba fiinaarteen ku dhex jiraa waxba isma dhaano in allah laqad xakama uu kala xukumay baynal ibada adoomaha dhexdooda uu kala xukumay inaga naartii uu xukumayo tinaartii baan bawada dhex joognay waxaan idin tari karaa waqala alladina ku waxay dhay fiinaari naarta galay labadii qolo oo naartii isku la jirta di khazanati jahannama jahannama waardiyeeda waxay ku dhihi xuduu rabbakum rabbigi malnoolaha allah yukhaffifanna hanaga fududay ana xagee uman maali min al-adhab markay naarti isugu tageen ee kuwi kibiraaniga aha jawaabtoodi waxay noqotay markay waasiina waxaan noo tari kartaan walwaanba ku wada jira maxaan idin tari karaa xukunkiina uu dhacay inaga naar baa leen wax xukumay eedo naarki markay alla ka qoosteen marka ilaahu dibnu cilibay ilaahay markaas saaleen ixsa u fiha wala tukallimun markii hore alla ilaah leen ilaahu dibnu cilibay farjidna anama saalih ilaahu dibnu yar cilibay markaas saaleen ixsa u fiha wala tukallimun ku fogaada dibda ma waadina alla markay ka qoonseen iyo malaa'ikti naarta ilaalinaysay beedheen wariyay ilaahay noola hadla bal inay inuu markaliya wax yar inuu naga fududayo maalin baahatay noola hadla waqala alladina ku waxay dhahdeen isagbaru kibray inna inagu kullun dhamaanteen fiha naarta inuu ku dhex jiraa ko inna allaha alla naqad xakamu kal xukumeen ilbaad inagana naar baa leen oo xukumeen waqala alladina ku waxay dhahdeen finaari naarta ku jiray oo labadii qoloba ah لخزانة جهنم جهنم وارديه هذا إلى ياشهد وحكوا إلى هذين بدعوا ربكم ربكين نوبري ونوي دية يخفف هنقفض ذي عنا حاجة يوما مال المالها كم إذا من العذاب هنقفض ذي قالوا وحي ملائك في كله إلى النار أولم تكن مياني أهين تأتيكم تيدين تمت رسولكم رسوشيني بالبينات حجوين عد عد إذن لا تمت ميان ليدين كدق الماش وحي ملائك في اللي يابيهن نين لود دقي وهدنا كباك سدي oo iska ilaalin way bay la yaabay warmiyaan wax idin yimid oo idin digay jirin qaalu waxay dhihin bala waan loo digay oo digniintu way nootimid ayaan darran meesha na keentay qaalu waxay dhihi malaa'ikti fadcu deedin kuma bariyada marka mar hadii la idin digay idinku aad ka dhowrsan waydeen deedin ka laftiinu bariyada ba wuxuu duacaa kaafireen gaalada ducadoodu ma aha ila fi dalali bilaash mooyaan wax kalma waxa la aaw bilaash dalalka waxa leena wax ka soo qaad waxa lahayn malaa'ikatu waxay ku tiri nimankii yiri ilaahay noo bariya war miyaanay rusul idiin imanin oo xujo wato idiin digta miyaanay jirin markaasayna way may way noo timid
markaas malaa'igtu idin kuma baryadeen maxay idin kaayga anagu waxba idin tani karmayna gaalada ducadeedu markaa waxba tani maayso qiimad ma leh haba yaraat wax ka saaday ku hadla qiimad ma leh markay yiraahdeen war ilaahay noo barya qaalu waxay yiraahdeen malaa'igtu awalamta ku miyaanay ahayn taatiikum tii idin timid xaaladu miyaan ahayn rasuulku rusulshiini bil bayinaat xujooyin aad aad qaalu waxay dhihi eelunaadkii bala way noo yimaadeen way noo digeen qaalu malaa'igtu waxay dhidhay fadcu idin kuma bariya marka waa ducada kaafiriina gaalada ducadoodu ma aha illa fi dalali bilaash muye macna alaan ma yuux kala ma allah wuxuu leeyahay inna anagu lanasuru waa u gargaarayna rasuulana rasuulshayada iyo waladiina kuwii aamanuu mu'minoobay fil hayaati dunya nolosha loogu gargaari iyo wayowma maalin yaqumul ashadu marqaato oo dhari soo koco waxa la wixii marqaati ka cayay yowma maalin way ila yanfacu una anfa'ina adh-dhalimina dhalimtu ma'dhiratuhum cudur daar sheegadku una manciina waa u tarin cudur daar sheegadku una waxba u tarin walahum la'na la'nad baa usugnaatay la'nad waa naar walahum baa usugnaatay suu daari daar xun waa naar sawey allah wuxuu leeyahay rusulshayada waan u gargaari adduunyo aakhiraba iyo maalinta marqaatiyalka anbiyaadiiba marqaati ya marqaati kici oo malaa'igtiiba marqaati kici oo muuminiinta waa isku marqaati kici oo dadka xubnihiisa waa ku marqaati kici waa maalinta dhaalimiinta cudurdaarku una wax u tareeyne lacnad baana dushooda adduunkii lacnaday ka soo bilaabeen baa dushooda iyo daar xun oo jahannama marka culimadu waxay ilaahay inna la nafsu rusulana bu alla leey waxaan ognahay rusul fara badan oo ummadoodii qaar ay dilay sida zakariya iyo yahya iyo qaar dibadda loo saaro la musaafiriyay waa sidee laba jawaabood buu ibn ad-dabari kaga jawaabay wuxuu leeyahay waa caam laakiin khaas baa loo jeedaa laakiin waxa jawaabta kale ka fiican waxa weeye dadkii dhibay rususha dadkii dhibay ilaahay wuu uga gargaari haday doonaan iyaga haba dhibeen oo malaa'igti ee anbiyaadii haba laayeen oo haba laayeen ilaahay ku ciqaab ku ridii taasana sax weeye allah wuxuu leeyahay inna lanasuru rusulana rusushayada waa u gargaari waladiina aamano muuminiinta ilaahay uu gargaari subxaanahu wa ta'ala fil hayaati dunyada noloshaan dhow iyo yowma maalin yaqumul ashadu marxaatiyaal ku istaagaya ayu marxaato oo dhan baa isu iman malaa'igti iyo rusushii iyo dadka dhexdiisi marxaato oo dhan baa isu iman maalinta muuminiinta waa loo gargaari nabiga ilaahay maxamed kaleyhi salaatu wasalaam isagoo kaliya oo agoona yu makoob mushrikiinta ka buuxana sanum lagu caabudo yuri war nabi rasuulana hal ay roo walla la yaabay waxa ruux raac waxa uu horeeyay khadiija bint quwayl xaaskiisi oo markii day u horeysay waxa lagu soo dejiyay qaar xira intuu ka yimid iyo duuba yiri oo uu sheegay waxa san arkay yiri inaad erkeed wariqab inuu noofal bay u geysay markuu u sheegay buu yiri hada namusu wa namusu alkhair buu yiri allah tallaah hadaan noolaan laha marka lagu diro iqoobka ku bixiyaan kaasu nabiga uu muqhrijiyo meel bixin waxa ku xigay Cali ibn Abi Talib oo dhal yar oo aan qaan gaadin oo 10 jir dhanayn oo xeradiisa joogo la noolaa nabiga waxa ku xigay raga waaweyn Abu Bakar Siddiq adoomaha waxa ku weeyay Bilal bin Rabah al-Habashi adu dadiyere baa ku soo beereen dadiyere baa ku soo beereen waagii hore way qarin jiray weel qarin jiray maalintii dambe Hamza bin Abd Muttalib iyo Umar bin Khaddam markay soo muslimeen yaa kor loo qaaday waaki nabiga lagu yidhi markii hore salaada kor ha u qaadin saxaabadana u sheeg markaas uu Umar bin Khaddab de wixii ka dhicil haba ka dhacay way markii Ilaahay suu gargaari maalintii Badr sanadkii 2aad ee Hijrada ee gaaladii ay soo duuleen nabigu waxay ku bixeen markii hore safar Quraysh ilaahaydu hanti badan waday 312 nuun yey ahaayeen Quraayshina markaas inta loo digay Abu Sufyaan baa safarka hoggaaminayay iyo kunina hubaysan soo bixeen oo wax walba wata markaas la isugu yimid Badr nabigu waa kii habeenkii oo dhan wax bariyay ilaa intan haday dhinto wax dambe ku caabudu male oo bogsiidi yaa rasuulullah waa inaga aqbalay 312 yaa gaaladii waxay qabtaan iyo waxay dilaan iyo wax aranan ka dhigan xoolood oo dhan kala haleeyo ilaahay uu gargaaray yowma maalin weeyo maalintaasi la yanfacu dhaalimiina dhaalimiinta uuna wax u tareenin oo anfacaynin macdiratum cudurdaarka ay sheegtaan maalinta kanay ahayd iyo kanu haysaasana loo galay walaw maxaa sugnaaday dhaalimiinta allacnatu lacnad lacnadu waa lacnadii adduunka ay ka soo bilaabeen ee gaalnimada ahayd iyo naarta la galiya walaw maxaa sugnaaday suugu daari daar xun waa jahannama weyn lacnadu waa raxmad ka dheereyn weyn
ظلمiga inta badan quraanka wuxuu isticmaalaa shirkiga allah wuxuu leeyahay walaqad atayna waan siinay muusa muusa alhuda hanunki wa warathna waan dhaxal siinay bani israa'il ay bani israa'il alkitaba kitabki tawreedaha baan dhaxal siinay hudan xaalu hanun yahay iyo wadiga waanin li ulil albaabi aqliga dadka saaxiibka waan dhaxal siinay macnaheedu waxa weeye kitabki markii hore uu yimid ee nabi ilaahay muusa uu yimid gumaysi bay ku jireen markay ka soo baxeen oo baxru ay yimaadeen siinay yimaadeen oo baxru qurdi soo talaabeen ya tawreed loo keenay wala dhaxal siiyay waxa weeye wala siiyay weey kitabki iyaga u hadhay kitabki ficnaay xaq aha iyaga la siiyay weey kitabkaas waa hanuun iyo waanin wixii aqli qof aan aqli lahayn tii waxba garan maayo waxa la yiraahdaa indhuhu hadayna iftiinaysan waxba ma arkaan indhuhu hadana iftiinaysan waxba ma arkaan aqliguna hadaanu cilmi haysan waxba qiimad ma leh aqli iyo cilmi markay isu yimaadeen markaas uu qofkii fiicnaanayaa oo xaqi garanayaa walqadatina wasina muusa muuse alkitaba kitabki iyo hanuunki maasina alhudaawe wa islamay walqadatina wasina muusa alhuda hanuunki maasina wa warasna waan dhaxal siinay bani israayil ee bani israayil alkitaba yaani kitabki markay gumaysigay ka soo baxeen ya gacanta loo galiyay kitabki hudan xaalu hanuun yahay kitabkaasi cidii qabsata wadikra waanin uu yahay lulil albaabi aqli kuwa saaxiibka nabiga waxa lagu yiri war muusa ba saasay soo martay fasbir sabr nabi ilaah muhammad oo maxay yeelay inna wa'dallahi alla balan qaadkiisu xaqun xaq weeye wasaghfir ka qufraan dalba li dambika dambigaaga wasabbih u tasbiixso bihamdi rabbika rabbiga xamdigiisa adigoo ku daraya bil cashiyi galabtii iyo walibkaari aroortii ku darbaalay fasbir nafsaka naftaada yaadan dhiman baa ka nabiga lagu sabir bali balan qaadka allo ku balan qaaday inuu adiga alla ku gargaariya waa sax marka nabiga la leeyahay dambigaaga uu istighfaar dalbo nabigu dambi ma leh inaga la inoo ku kicinaya nabi ilaah maxamed baa la leeyahay dambigaagi ka qufnaan dalbo dambina ma leh inaga maxaad u maleen marka meeshii inuu taaganahay boqol istighfaarad haddaad habeenkii aqrido waxa weeye waa ku dhamaatay dambigaagi waa la dhaafay khayr baad ku jirtaa habeenkii taanta soo tooso salaatul leel ka tuuto boqol salli iyo boqol istighfaar iyo boqol tasbiixaad waxa weeye wax ku dhiman ma jiro waa saacadii badba intaas uu kaaga dhamaan waxa saacadii badka maxay ku dhaxalsiin nolol abada raaxay ku dhaxalsiin wey fasbir sabir baa la yidhi nabi ilaahi maxamedow inna wacdallaahi alla ballan qaadkiisu xaqun xaq wey wastakfir ka qufraan dalbo lidambika dambigaaga inagu amarku inagu socdaa wasabbix tasbiixso bixaddi rabbika rabbiga xamdigiisa adoo ku daraya tasbiixdii subxaanallahi walxamdulilah bil cashiyi galabtii iyo walibkaari aroortii in alladiina kuwa yujaadiluuna ku murma fii aayaati illaahi ilaahay aayadihiisoo ma jiraan yidhaahda bigayri sulaanin xuja la-aan sulaankaasoo ataahum u yimid in fii suduurihim maa fii suduurihim quluubtooda kuma jiro ilaa kibrun kibir mooye kibir ay wax kala doonayaan maa hum iyaguna ma aha bibaaliqiihi kibirka waxay ku rabeen kuwa gaadi maaha wax yarba meesha ka go-an fastaciid billaah alla maganka kuwa dhibkooda alla kama manka innahu alla huwa samiicu ka maqla weeye albasiiru oo arka kuwa ku murma aayadaha ilaahay iyagoon daliilu haynin qalbiga kibir ay xaqa ka kibirsan yihiin oy wax kala doonayaan inay xaqa ka hor yimaadiin yaa ku jira waxa ay rabaan ee kibirku gaadhsiiyey ma gaadhiyaan weligood weligood ma helayaan waxaa la yidhaahdaa culimada qaar waxay yidhaahdeen nin yahuudahayo muuse bin maymuun la dhihi jiray oo maqrib iyo meelaha xukunka ahaa oo yahuudaha yaa yaman yahuudi yaman deganayd la yahuuda yaman deganayd yahuud diinay ahaay boqorkii abu nuwaas la odhan jiray yamaniga ahaa yaa maka ku soo duulay qolo yahuuda tidhilan diinta yaqiineen war meeshan waa bayd ilaahay isku taaban madiinuhu haddana tagay markaasina war meentan nabi baa ku soo hijroon doonay isku taaban laba nin oo yahuuda raacday marka oo wadaada ah sidaasay yaman ku tageen oo ku wadaadan waa dadka ugu ganacsi badan yaman waana wadaaday ku joogaan ninkii shiicada sameeyeyna cabdullaahi ibn usab yahuud buu ahaa reer yamaneeda shiicada markii u horreysay ninkii bilaabay cali ibn abi daalib yidhi waa markii hore ilaahay baa ka dhaxadlu yidhi markaasuu haddana yidhi waaba ilaahay markuu waa ilaahay yidhi yuu cali ibn abi daalib ogaaday wuu cabaadihu cararay markaasaa wuxuu yidhi diinta waxaa lahaa oo waxyiga lahaa cali ibn abi daalib baa lahaa buu yidhi malku jibriil baa gafay buu yidhi
وعلي بن أبي طالب سي وحساسة أظن كي سمي يهود بوها مرك علماء دساس إليهن يهودي يمنات بو صدر وحول الدجال صاحب كان يا صابح دون الدجال لا أسكتي يهود بين غندونا وحان وي سلطان حوقي سافر أبدا أظن مرك حقي كل الدولة يعني حقي كغار منا على كل حال عدك سوء حق كهرت ما دوب بعد الكل ضاد ويسوق لي الناس إن الذين كوا يجادلون كد ضاد في آيات الله إلهي آياته بغير سلطان الحج الآن حج غير كين سلطان كاسو أتاهم ويمد إن في صدورهم ما في صدورهم قلوب تود كمجر إلا كبر كبر مويانه أو وحكة لدمع سيهم ما هو ما ببالغيه كبر كاكو قاري يعني كبر كاوحا يكربان كو قاري يما فاستعيذ مغنقل بالله الله مغنقل iyaga dibkooda ka magangal oo dibka sheeydaanka ka magangal in huwa ma huwa ma aha in fi suduurihim illa kibr ma hum ma aha bibaligi kibirkaas kuwa ku gaaray ma aha kibirka iyagu kor isu qaadayaan meesha kuwa gaari kara ma fasta'id billah ilahi magangal innahu allahu was-sami'u ka maqlaway al-basiru arka allah wuxuu ina soo hordhigaya dadka diidan ee leh allah wax ma soo celin karo samada allah ina soo hordhigaya la khalqu samawati wal ardi samadii ardada abuurkooda akbar ka weyn min khalqinaas dadka abuurkiis walakin aksar naas dadka badan kood la yaqaan samooga dad kale ilaahi ma soo celin karo samadani ardada dadka abuurkiis ma ka dibana dadka abuurkiis waa dhib yar oo khafiif ah weey ilaahi wax yar isugu rakibay iyo ilmihi ku dhalanaya soo celinteedu marka allah samadii ardada abuuray ma wax soo celin kareen suuragal ma dadku aqal gaab bay ahaayeen moogtay waa aqal gaab لخلق السماوات والأرض سمدي أرضنا أبور كودا أكبر كوين من خلق الناس ذات كأبور كيس ولكن أكثر الناس ذات كبدا كل الله يعلمونه وحبب مأجوا محمد كرنا يا وما يستوي مسنا الأعمى إن دمله يوال بصير إن دقبه سلاس هو كلاين قال كأيون مو من كوسنين والذين كوي مسنا آمنوا مؤمنوا به وعملوا عمل فلا أصالحات عملوا ناسن يقولون من سوء قفك حمان سمايها فاسق يممكن مسنا قليلا إن يرماء آذير يتذكرون وانتم يسان وحيهم تتذكرون إلا وحين صهر دقاي الأعمى والبصير ميس ميه قف إن دلع وهقب سنية ومربا ميل كل دعية يقف إن ديه سقوى ودد حووك سعنية ولسا صبر بلق قال كي يممكن ساسي سيه ممكن وقف إن دقوى وماشي dantii soo dhanbu garano xaqiibu garano waxa la wixii isaga u dana aakhiri adduunkiisa uu garan gaalkubaba garanay waxa aakhiri adduunkiisa uu dana khamri buu soo qaadan uu ka dhargay jirkiisa ay gubi khamrigaas sanan buu u caabudi ilaahi baa ku nici waxa kaloo sinayn muuminka dhabta ah oo mudii'a ah iyo musii'a faasiqihi masin akaya kuma yasawi masin al'ama in dammale yul basiru in daqabe sidaas oo kaleena muuminka iyo gaalku u sinayn والذين كوين مسنا آمنوا من وبيء وعملوا عمل فلأسأل حتى عملوا ناكسانية ولا المسيح ما سبيها فاسقا قليلا إن يروا ما آدوا ير يتتذكرون وأنتم إيشان وحيكار ديغان تاي وحول بالذين شيقي لكن إن أدوا أنتم تاني ويأذك تاي واكوح اللي نو شيقي يمركا سو اللي نمسوان إنها إن ساعة اللاتية ورساعة اللي ذين كدقاي وإيمان إن ساعة ساعة اللاتية وإيمان لا الرئيب الشككو مجر فيها في إتيانها ما تكذب وحشك يكون مثله، ولكن أكثر الناس دتك بدل لا يؤمنون الرومين مايا، دتك بدل كون، هد يشير كوا حق ديدا ياشا، يا بدن أو بدن أو بدن أو بدن، حق ديدا يسميل ولبا، حق ديدا ياشا بدن، بركنا نبي واحد يعني كوسود دقي، ما كد يدل ترين كرو، أمبا حق قاتي، ما كود ما يصير هجرة الله إذناي، إذن اللي الذين يقاتل بأنهم ظلموا، لب بقول ده عندنا النبي الله محمد. dadka qabiilkoodu una ma ka deganeen islaamka qaata sida abuu daro kale iska noqo markan meel dagu iimu ku dhigtay dadkii ree quraaysheed ee ree makkada ha dad aan badnayno 200 wuxuuna ka dhiman yihiin yu la hijrooday nabigu madiina la tagay madiina waxay noqotay maqarro islaam bay noqotay saldhig bay noqotay markaas aad duulimaadkii la bilaabay 25 sano gudahood ya jaziratul arab shirkigii laga dhameey oo laga baabeeyay nabiga oo jooga ya arabo dhan u soo gaasantay 10 sano wuxuu joogay makkah 13 sanana madiina uu joogay marka saacadii inta la idin ka digay way imanaysaa de ku tala galay inna saacata saacadu laatiyatun way iman la rayba shaki fiha fi itiyaniha imaatikeeda shaki kuma jiro walakin aksarana sadadka badan kood la yu'minuna fuma in mahaya
والله سبحانه وتعالى.